أنا ورأسن ده وضيع الملك السودان إذا تكجوكتان خدوا بدو ركنا وحام قصو قادم دونا محابيس كبحثتي مجال ده الله سعانوت ومحابيس تلقو قبطي الدقال كي كدعي قوج عدي وحللي هاي محابيس تعلوان نموية وين بحثتين بل سورك وحيشيغ هايان إن لعقال لقو بحي وصيحو سلوسي داي سودو كلا ورك وحيشيغ هايان دين عائيو مجال ده جبوتي دلك جبوتي إن الوحي الحرية جنعستك في الجيدة لنعاء إيوه صومالي لان كواسو الوئي إن أيهين أرقق حسو حسن شيخ محمود دورشادي أوربي إن أقفي عدك لغو وحكوه رساقة هياه مضح وكميدي هاي محمد عبد الله فرماجو إيه سعيد عبد الله دين سيدو كلا لنعاء وحاليلي هاي عنفرتا أبابل أي وضع عنفرتو تقال أيا لغا عبسي قبا إنو مركلة صومالي ده يا عنفرتا ودبو الأحمر qodobadaas iyo go kale ayaa ku soo qadan doona muqaalkeena rabbi haduu idmo saaxibkay gooni ayaa isha soo mari gooni soo dhow waadow ama dad ma santay walaan ku bilowno waxa la leeyahay in aad jabuuti waxa lagu xiray reer Soomaaliland gacsata kamid aan jabuuti iqlaaf iyo waxa ka dhaxay Soomaaliland muddooyin kala soo dhaafay iqlaafkaas in heer wuxuu gaaray markaas xiriirka la isku jiro ama qosulida la iska ceeriyo ama siyaabo kale oo khilaaf ah wuxuuna khilaafka la xiriira heshiiska Musabbiix uu la galaabiyay Axmed muddooyinka soo jiitamay kadibna waxaa bilaabatay in maanta ee Jabuuti ay xirxirtay ilaa iyo 300 gaaray dad shacab ah oo markaas ganacsi ku lahaa gudaha maxallada Jabuuti ee maqaayado iyo dukaaman iyo ganacsiyo kale iyo xawaalado ku lahaa dhamaantood biirdaha loo laabay xabsiyada ayaa lagu guray waxaana warar sheegayaan dadkan la xirxir inay u badiyeen dhamaan beesha Musabbiix habar awl in markaas la leeyahay waa argagixso in waxaana looga baqay Jabuuti ay amnigeedu u baqday sidaa daraad dadkan waxay u xirtay arintaasi baaritaan ayaa dadkii ku socdo arintaa markii waxay noqotay in Jabuuti inay tiraahdo qaraxyaan ka baqnay in dadkan ay noo soo gudbiyaan maadaama argagixsada xirir leeyeen dadku markii waxay isweydiinayaan argagixsada intan qilaafkan kor aan jirin ee maanta soo baxay Ismaaciil markii loo sheegay maxay tahay mase siyaasadda qofkii la rabo in loo adeegsado ayaa lagu sheegay argagixso taasi dadka Soomaaliyeed inta badan isweydiinayaan ee Soomaaliland qaar kamid oo kasoo hadlay waxay sheegeen inay waxba kama jiraan taa arintaasi argagixsan aan lagu haysan laakiin siyaas lagu haysto marka isku soo wada duube arintii haddii wax wada hadal lagama gelin Jabuuti way sameysay ee wafdi ay u dirtay Soomaaliland oo halkaas la dhaxaadin ka wadaan dadkaas soo deynayaan ilaa hadda ma jirto marka Jabuuti ayda ku adkaysatay go'aankan ayda gaartay waana go'aan markaas si kala fogaan ay Jabuuti iyo Soomaaliland maadaama markii hore isku dhow ahaayeen saaxiibana ahaayeen darisna ay ahaayeen wax badan ay ka dhaxeen hadda laakiin aad u maleeyso inay si kala fogaanayaan labada dhinac xaaladda mar markii si dambeysmaad uu gud ay ku sii dhacaysaa wala si kala fogaanayaan هذا هو وحنا اللي هي محابيس أيادنا عائلة الله سعانود كبحثتي وحنا اللي هي وحي قارين مجال هرجي عرقيس عرقابة عرقابة أي قارين بالليل محابيس تاو كو كحرنا أقوس تدقال كدعي لو حر حر ماشى لو قبطي بس وحنا اللي محابيس تا سيخوسة أوفر سميسن أي لوسي داي لعجل دوبي نهرت ما هذا محابيس تا لو محبوس وحنا سجلا بس هبرجع له ان dadkii eelada ee markaas ay ka dhashay iyo askarta ku xiran ee magaalada Saxnad ku wardiyeysa ayaa markaas xirir dhaxmaray xirirka dhaxmaray waa in waxa sheegteen lacago lacagihii ayaana markaas lagu wareejiyay markii lagu wareejinay labada maxbuus si habeenimo ah ay waqti habeenimo ay soo bixiyeen ayay markaas siidayeen nimankii lug ay waxay ku gaareen deegaanka Bohol la Saxnad inta ka baxeen ee Bohol ku gaareen waa niman nafeeso oo dhibaato ka soo baxay marka halkaas markay gaareen gaadiid ay meeska heleen ay ka sii raaceen waxaanu ku tagen ceeri gaabo hadda waxa la leeyahay amnigooda waxa la wareegay ciidamada Soomaaliland maadaama ay ka soo baxsadeen halkaas marka magacyadooda in la xuso dadka eelada ayaa diiday oo sheegay in magacyadooda aan la xusi karin si markaasi amnigooda loo ilaaliyo laakiin SC qaatumo markiiba ogaatay arrintii dabagal badanna sameysay intii maxbuusta marka maxbuus sii deysay dhamaan waa la soo xiray lacagii ay qaateen waa la ogaaday xiriirka dhaxmarna waa la soo ogaaday marka khilaaf ay SC qaatumo arrin iska dhaxdhalisay waxaana la sheegay ciddii dambe ee maxbuus sii deysana in xabsiga weligiis uu iska bixin oo xabsitaan ahaan doono in cid kale lagu helana in xataa dil toogasho oo mutaysan karo mar dambe qofka maxbuus sii daayo marka ilaaladan xabsiga waa laga bedelay oo kuwo kale ayaa la keenay xaaladan marka ma dadka shacabka ee dadkan ay ka xirxidnaayeen ayaa iska kaashaday iyo dadka maxaabiista misale SSC laftiisa maamulka qaybo kamid ah waxaan wax ka ogaa maya arintan waxaa fududeynaysa inta badan dadkani eheladooda waxay u soo diraan lacag ay ku dheel cunto ku cunaan oo dadka cunto loogu iibiyo weelas soo xiriiraan walaalaha shiiya
حرير كاس فرحة بدو حاكت الشيء إن أسكرت ماشي جوكتي يسكو حرمان ضدك إهلا ذا ضدك أن العقل لغوك القرير العقتي أنا ضدك يواء أقل عذاب سيدي أي مكا العقت كوب حيال ودباتي نوحال الشيء إهلا رتي إهلا شيء أنا لو أسمح حبوس أن أسعقوف كذا أن السيدي dadkii markii arintii loo gaadanay ee saraakiis sarsare ee siiqato moogaatana in ragii habeenkaas ku qornaa ee dadka salbixiye la soo helay dhamaantoodna waa is sheegay ilaa iyo maxbuus ala sida la sheegay dhowr iyo toban ay gaareen dhowr iyo toban koodan xabsiga ayaa lagu guray waxa markii qilaafka keenay in dadka qaar ka mid ah ehelada ay ka soo jeedaan askarta xiray ay qeyl dhaan bilaabeen ay leeyihiin maamulka siiqato ku eedeeyay in dadkan ay xireen ayna xal u yeelay dadkaas ilaa markii qilaafka meesha ka dhashay waxa la soo galay maahin in maxabiis 700 qof ku dishay magaalada lascaanood in la sii daayo waliba labada maxbuus waxa la yiri mid ka mid ah waa xidigle sargaal ah oo markaas arintaasna waa arinta ugu sii dartay xisad sii kicisay marka qilaafkii si hoose loo xaliyay 15 maxbuus waxa la yiri xabsiga lagu hayo waa in dhaqan celin loo sameeyo waa in markaas ganaaxyo la duldhiga si aysan mardaba arintan oo kale u dhicin marka arintii waa hadal ayaa hadda garaadada iyo dad kale iyo garaac afurdi ay ka leeyihiin si arintan loo soo afjaro marka xaaladu intaa ka sii darto way dhici kartaa laakiin waa labada maxbuus ee ugu horreysay ee markaas si hoose loo kala baxay inkastoo jiraan maxabiis kale oo is qaatay oo xanuunsan ee sii deysay ayadu si barar ay markaas dhayn waa dad xanuunsan ama dhaawacyo wax loo qaban waayay magaalada lascaanood iyo garoowga waxaana sheegay in markaas loo baahay kuwaas in la sii daayo eheladooda u sii daayeen taas way dhacday ilaa 4 maxbuus hore ayaa la sii daayay laakiin kuwan ayagoo nabad qaba ayaa la sii daayay dhaqaale ayaana lagu bixiyey arrintan hadduu fashilantay is qaatay mana go'aan ay ka saari doonto dowladda هذا هو إن عاية مقالة بقدش هدي أنا أنه بدأ حولها جبورة فدرة كصومالي مدن حسن شق محمود هي شل يقولها وسيرة وحل عن صحيي إن دور الشدة أفي عط لقديه حسن شق محمود أولي وحل الشيء هيا إنه مذكور سي وأصقنا وربه بل إن عاية مقدش حالة هي وجودن بي أرتا ما هو الوزيرة السيدة الشيء عن صحيا وحكم إذا أرتا وحابة عن صحيا إن مقام في جبل كبنادر الدمستر وحكم لو كم إذا إن دتك المحل إذا كنت قبل مشرحين الشروط قرن إن له لي أو حق شروط أصلا وحكم إذا شروط كهر معنا يوم ذاك قريب كم إذا أما دتك ترتمي دونه ما تحترمه وترتمي سيد سعيد عبد الله الدري محمد عبد الله فرماج محمد كلو عبرنا يا دتك سلوه يستوى حكم إذا إن قف كان وهرت يستوى باسبور سومالي وباسبور أجنبي من سنة سنين قف كترتمي ومد كم إذا محل هذا شروط ذا مد لواط وحاول لي هاي قف كو إن لواط سنة قدم بيس دلك وكسونا xogalno oo aha wacyiga iyo arimaha gudaha ka jira waa in ogaado oo arintaas la socday intaas maxaa Cabdullaah Farmaajo sameeyay salaad san u dambeysay dalka Turkiga ayuu ku noolaa mid kale Saciid Cabdullaah Dana ayaa intaas sameeyay sida wararka nagu soo gaarayaan Saciidna wuxuu ku sameeyay salaayiri in markii uu doonayo ninkan inuu sharaxo lix bilood markii ka dhimanta doorashada inuu xil hadoo haya mid dowladeed ama xil xisbi ama xil maxalli ah ama madaxtinimo ama maamul goboleed hadoo haya inuu iska casilo hadoo san ahayn madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee qaranka kaliya ayaa haysii hayn kara xilka ilaa madaxweyne kale uu ka bedelo laakiin dadka kale ee dhamaan ee musharaxiinta shuruudahaas ayay soo mareen marka waxa shuruudii la fiiriyey in Saciid Cabdullaah Dani oo san maxalli ah casil doonin oo had koorba asagoo madaxweynaha ay too tartamay hadana uu tagay markaas ay markuu waayay oo meesha ku laabtay taas kala ma dhici doonta liiri mid kale oo xaalay maxaa Cabdullaah Farmaajo dalku ka maqnaa hadhowna way saameyn doontaa arintaas marka labaas arin ay mucaarad isla markii uu fahmeen in dood ayana ka muujiyeen oo hadda xilwanaanada ku jiro in baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama la horgeyn doono inay diidi doonaan ay u badan tahay shuruudahaasna meesha laga saari doono gooni qodobadaas ma wax dastuurka Soomaaliya mar hore ku yaalay ku meel gaarka ku qornaaba bisana waa wax waxa weeye xisbiga hadda talada haya ayagu ay soo abaabuleen oo ay wadaan waxa ay soo abaabuleen waa wax hore ku jiro dastuurka ma jira laakiin madax walba markay madax walba joogto shuruudaha waxba laga bedelaa guddiga doorashooyinka ay wax ka bedelo wax ka bedelinta ayaa marka tan noqotay intii hore marka Saciidna hadda uu ogolaatay madaxweynaha tan waxa la yiraahdaa madaxweynaha uma ogolaan doonto midna hadda marka maamul goboleed isku casilayeen marka sharaxayeen Saciid Cabdullaah Dan wuxuu yiraahday nin xil hayo ma iman karo wasiirka arrimaha maxaa la yiraahdaa gudaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iska casilay xilkiisii wuxuuna tagay gudlan musharax ayuuna ka noqday waxaana lagu qasbay inuu xilku haa iska casilo tii oo kale ayaa marka la doonayay inaan dhacdo oo qofkii xil musharax u ah xil kale inuu ahaayo ayaa la diidan yahay taasna dhowr mar ayaa dastuur ka hadlay laakiin waa laga gudbay oo waqtiga Farmaajo iyadoo xil hayo ayuu tartamay Saciid Cabdullaah Dani Axmed oo kale u baahday inuu tartami lahaa asagoo xilkaaga laakiin hadda waxa la yiri ma dhici doonto arrintaas waana guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray waana arrimaha xeer-asaadka iyo guddiga doorashooyinka isla falqeeyana arrin hore u jirtay oo sharci ma aha
آدیاد بود محسنت های دن عاید دلکه ایتوبیا هدیه آن ادنی سومالی خلاف کی ودحی دولت سومالی ایتوبیا وحد مداح این لججاری دانا هشیس تاسو لیلی های حلقی لغو تلاجری این لجسه رزین دان بالگونی ودن عاید ایتوبیا خلاف کی ودحی یا ایتوبیا سومالی ودحی دن عبده خصاب سنا اول حد حال کیس وحد لیلی های وقتی لغو تلاجری استیم با ولی نصف ربان هیا ها وصح دولة إثيوبيا هي دولة كأي كوا هذلي انقلاب كاسي القطبين وحسوا أفكارتين إن الشيز اللي جاروا أنت دولة إثيوبيا لو حسوا جلسي إن هذه ولا قال الله وراي الشيز كبدا إن سومالي إثيوبيا سيدنا كل ما ماشي كل ملاين بيش الدم إن بيش الجذي هذا كل ما ولي بأسبوع عن أقوى رأي إن تركيا ولا سقوط تجا دولة إثيوبيا الشيز كأي كلا وتو إن تركيا أنا أعرف سلعة حاد كنا نقول هذول إثيوبيا دو بعند ثابت إن دولة سومالي كل حاجة وتم ضحبنا سومالي إن فرح كل بعضه أردت سيال سوق أفكرتي شركة سنو حال سوق أسبوع أنا نرجع كل عدون مجالات أنكر إدارة تركيا وحنا تقدر الشدة للشيء لذو سر عربي البداية سومالي إثيوبيا وحنا هلك سوق رأي دون أو مركزي إن سود وين دون إنه سير كارم هذه بده حكيم في دان إدارة تركيا هلك سيال نشيس كل سوق وين دون دولة إثيوبيا نقول أقدام دان نشيس كل لواتي ضحبنا سومالي نوقش عش نكلي هذا معه حقك إثيوبيا شيء كان هذه أي كلا بطه وحال لي هي الدولة فضرب كصومالية أيوة وقلاطي إن أي مال أي وحكلس ودجان ودكت أي كسم إنسان الدولة فضرب كبحنا إنسان محاقفة أنت أول حياة صومالي أنت سين سين مد الدولة ده يبحنا محاقفة أنت أول حياة ما مر جولات إن شيء سلالة قلا أي لديدي يعني مثلا إن إني ما رح بنانو أقصد صومالي أي دولة إثيوبيا تحسن ما مد اللي بزور جد من ذكر بدأ إثيوبيا دونيسي ما أهم بدأ عن شركة بعناصر دقت كسر إسوا دونيسي ما أهم وحاجات بدأ إسكا قادر إسوا بدأ النقاطة يبرر جالس كو قاطة كنت كيلومتر برية ي لواتي كيلومتر بدأ قاطة كده من نو مدح برانين نسيا أي أهم مركها قص عن شور نكو مجرد وحصل مال الفائدة كسوق لا ينمجرد دولة الحريرة سومال دولة إثيوبيا وحاجات خاص ورادة نسي سومالنا تاس أيه اللي دينا لكن هذه سشرعية سشرعية دولة سومال وصل مرة إسوا أيضا كنت أسير إيشو عشور أكيد قادنا إيشو وهو حس كعادي مركز تاسو من حرير كعالمي أقول وضمن ذا اللان لوجا إن مركزي وضمن ذا كلا إدريس كودا إن بدك استعمالا عشور ما بيحنا وهو عادي شروع عالمي أقول شو ماذا عادي هذا بدو مهسن تحي دو ضيال أنت أيام كسو قبل قوينا مقال كأنه مقال كه إنه شركة ريب